بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيسو بمال كستو وجوكتان دا وديال كسو دوادا براميج کا محا عصوب وحدهانو كلا دوغا براتين بارتين براميج کا وحانكو يجدونا ورقيو قدن بيدوني دا كوبا داعاكتا عالم كان يوح لغي رايا سو قادن دونا كلاما ديابين كي حالي تور لغا عياري ايان ايجي دونا يولي بحيتا دول غرير كي يارغا غحيكو قبصدي غرونكا سانتياغو بارنابيو نادیگا کوبد دعایت پاریس این جرمن ناصر الخلیفی او حالی طول فرق قط قاضی کوی ریال مادرید یولی با گرسوریاشی تی او حالی طول قل کل بیسک کردیگا و دگی ناصر حالی طول وان در دکته و دگو ویلی به حتی وحبا دم باندین هیا ورکی وجودم به دنیا کوبد دعایت سه ساکه بی اس جی لوگو مادی سنایو یولی به حتی لعکت و نیسر وح کستای کوب کوینن وان که حالی دارن کوا یا کوا کله برامیش که نمها عصب آیات که گفتن دان تان کلانتی و نکسن قیارت نمیلک است و جوکتان کسور دواد برنامیش که مها عصب دیاد نگو عصب تا داوده فعلا سابسکرایب نصر سی شرگر سحب دین الله و داغر دمان تیم بالا این نگو دیر گریا بدو گم هات سنتی سه دو حالا تین بارتن دنیدا قیاره تیوب آنو کو بلونه ندیگ کو به دعایت برمان ایالا تلمام یا یادو مرکزی این هبین کی حالی تو لبر بره لگشی که ها کو به دعایت سپورتین لیسپون که دی مرکی یاره کو یاره انگران که حدیقه تو لو مرا ندیگ کو به دعایت مرکزی مانچستر سیتی یا انگران که دو حق گلو کردن اگری گذاهن سو حیوگو مرکه کو به حیان نتیجه دی کلان کیاره سوش قیستن اسلام مرکه نشان گل و عجیب کو به دعایت کلنا شنبه داری نیان، کلنا واقعی و حاوما داری نیان. ویل کی مرکزی والکر و بوس کی سعودی دای رویاری و کورنال دیرادو، انتقال برناردو فرناندینیو گندوگان فودن چیسوس استالین، آیا عیاری یسچنکو لابورتی استونس ادرسون یولی وعتا بدال کی کلیل سمعی گلایی کلگو بدالی. حالا تو لعجیبه های مرکل و کادو کو بدعکت مسیتیس خداین وی سمعین، لکن ادرا ما ایسن سمعین کلن کی هر و حیه گو سمعین شنگول کویاره. به مرکزی او کمیل ماریان. همین که حالی توله کلمه بدن حتیالیان ویاد کاتی بتی سوکله اندرخت فرانکفورت یا گلی و حبکه گاد کاتی. یارتی حالی توله که حدود کوبد دعایت ریال مادرید. الملوک اینگلی دننا. حالی توله وحی دعای وحیر ماین. تی ای دیکته ملکی ساکه ول آمانیا او وح ول بون اکسن بالگو تیل با میا. حالی توله لش حالی توله نو حللا. کم باک ها کسوعین کم باک همین کس تمیه میادو نگو کلا واده میشن ندیگه PSG با گود بیسه PSG لکن حالی تو رمل بالا سرای ولی به ندیگه ریال مادرید تاریخ باید دیکته ای یه گوگریگا گولی وحبا لگا سواد که دی ای سده گول گول کایو ویگو بدنیان حال کن وگران کسانتیاگو برنابیو مالیت دننا و کوهد ملکی کوهد ما واده هلام بالیره تی حالی تو لو کود عادی ولگا دیگان دیگه هیال لگا دیگه کدی مرکی لکن سرگران که سعیشان کی سر دقیق و های کدیگان تای سعیشان کن آد دقیق و گران کنه همین درایی کوقاتن کدی مرکی تاجریاش که حدا ملکی دیگه هیوگا قیل نیین یا گلها هلا مادرید هلا مادرید هلا مادرید لکن وای سعوت با حدیگ کیلیان ای صدونی سعال دقیق ولیه که هرینتا ابو ابراهیم کریم بنزیما کوبی لحظه دقیق سعودالین تدواتن لحظه واو دلیه تدواتن استد دغنا واو دلیه کوبی تمن سکن و حاک کبد نین معناها یالا تمامی دقیق دادیگ معناها بقولیو دور سکن یالا شگیا این ایسوچرین گلش مرکزی ولی به حتا هاتریک ایوکا کعی تاسوکیش که حالا کبد دعایت PSG این وداده دوی نقطه میت ان لغو فایدن ولی به حتا یکودی با تو تو هدف پاریس این جرمن وحل قوله يهي زالتان اي لواكو كوبية توان كي لسو وريغين سي او هلان كوب كي وفهجم منسيقا لمهلين وحيار كدب وحي لسو وريغين كفاني سي لو هلو كوب كان لمهلين مركالي وحي غالين سوغا نايماري سوغاتين مايسان هلين امبابي حتى مركاليغو سوبردي مركاليغا هاليو ميسي راموس دانا روما حاكيمي يحي ديغا كالي حدانا وحا اصودانا تشيغي سان و آن دیشه گیو حتا و حالی هوی کسوع واین PSG و حالی ری مرکاتی کد عادی یا سوق ری دیر بالی ریال مادرید اف و کوب کوی کب عادی
ku bedela baa layidhi marka shalada waxaad meesha qorteen oo aad lahaydeen way baxaysaa riyaal. Waa sidaasi Abu Ibrahim wuxuu noqday laacibkii ugu weynaa ee marka laego tartanka koobkii UEFA Champions League haatari ka dhaliya wareega marka laego. Waliba xitaa 106 sekan ayaa u dhaceysay goolkiisa labaad iyo kiisii saddexaad. Waliba Real Madrid expected goaliska ama XG gooda habeenkii xalay tole qaybtii dambe wuxuu noqday 2.18 Paris Saint-Germain markii la ciyaaray, macnaheedu 98 iyo marka 600kiiba halka qaybtii hore uu isagu ahaa 1.87 macnaha 0. marka 31 ayaa laga hadlaa 0.31 macnaha wax aad cajiib bay u ahayd. Karim Benzema 500 ayuu kusoo bilaabanayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, taariikh weyn buu isagu gaarayaa. Roberto Carlos ayuu marka isagu ka sara marayaa 500 baa laga hadlaa Madrid uu kusoo bilowdo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa leeyahay cajiib ay xalay toolahayeen. Weliba xitaa habeen qarawa ayay u shideen Lionel Messi, gaar ahaan habeenada qarawga waxay u noqdeen kuwo joogta. Waa bartay habeenada Barcelona uu kusoo bartay, halka habeenada qarawga waxa waaye PSG la ku wareereysa magi odagu qarawga baryahan waxa waaye waa u jirayo. Fiiri waxaa lagu leeyahay 13 xiliyaareed oo xiriir ah ayuu Barcelona laga soo bilaabay 2008-2007 isagu quarter finalka gaaray. Laakiin xiliyaareedkii hore nadiga kubadda cagta PSG inta uusan imaanin PSG ayaaba reebtayba, isla markaa wareeg la xidhay toogba lagu reebay. Xaaladdana Mallorca Madrid baa reebtay oo PSG isagoo markaa la jira. Waliba markaa xadigaha goolalinta ugu fiican tartanka Champions League marka la eego xitaa nadiga kubadda cagta Madrid tartamada marka laga hadlayo, Ronaldo baa koowaad 450 dhaliyay, Raul Gonzalez Blanco Spanishka 383, Karim Benzema ninka Faransa 409, Alfredo Di Stefano 308 lahaa ayuu ka sara maray. Abu Ibrahim ninka waa cajiib, weliba tiradiisii ugu fiicnayd hal xilaare Champions League ayuu isagu barbareynayaa. 2011-2012 kulan 7 gool buu ku dhaliyay, haddana 7 kulan buu 8 gool ku dhalinayaa. Waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay Abu Ibrahim 30 gool iyo ka badan xilaareed xiriir isagu sameynayo. Waa cajiib. Al-Mulku Madrid waxay ku biirtay habeenkii xalay tolo kooxihii soo baxay Bayern Munich, Liverpool, Man City iyo Real Madrid. Ha waxaan ku sheegayo Branki maaha, waa sax waxaan hadda xalay tolo hurdaysay hurda waxba kugu dhaafay. Waa sax markaan ku leeyahay nadiga kubadda cagta Bavaria, Liverpool, Man City iyo waliba Real Madrid. Mulku Madrid ninka Lionel Messi 9 kulan buu ka hortay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxna kama uusan dhalin, waxna markaasi isagu kuma caawin. Weliba xitaa ogsoonow 16 ayuu sannado xiriir isagu ku haraya. Kylian Mbappe isagoo da'da jira ayaa lagu leeyahay 23 sano iyo 79 ciisho ayuu isagu galay, haddana wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee marka kulamada away gooliska ama kulamada bannaanka knockout ka heerka Champions League isagu ugu badan. 23 Ronaldo baa ka dhaliyay, awayga baa laga hadlayaa bannaanka gurigaada. Lionel Messi 12 buu haystaa, 11 ninka Mbappe. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pochettino in aad looga caraysan yahay nadiga kubadda cagta ee marka PSG-na xilka ay ka qaadi karayso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in uu macsalaameyn karayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, odagu waa lagu kacsan yahay, xaalkuna kuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan uu shubi karayo. Haddaba maxaa ka dhacay xalay toole? Nasser Al-Khalifa odagu waa carooday. Inta uu carooday ayaa la arkay ciyaarta kadib inta tribuunka uu kasoo degay tunnelkii maray qolka labiska orodku galay. Weliba xitaa wuxuu gargaracay baa layidhi albaabka garsoorkii ay ku jireen dhexda buu kaga xirnaa, fur buu ku yiri. Waa markaas ay ka dhaga adeegeen garsoorkii, tiimkii la socday ayaa albaabka u jibiyey, garsoorkii baa albaabka lagu jibiyey. Waxaan ku sheegay dhaleel maaha, odaga xalay toole waa carooday. Waxaan seeway waxbaa la geliyey baa layidhi. War goolkii markaasi Benzema uu dhalinayay ee markaa barbaraha Donnarumma dhiibanayay isagu waxa uu ahaa uu leeyahay gool aan markaa macquul ahayn oo la xisaabi karaynin. Weliba xitaa markii qolka lagu jibiyey aad buu u carooday, isla markaana mid ka mid ah shaqaalaha kooxda kubadda cagta Real Madrid wixii meesha ka dhacay dhan waa duubay. Intuu u tagay ayaa wuxuu ku yiri waan ku dili doonaa mar dambe haddaad wax duubtid. Aad buu carooday odagu. Weliba xitaa garsoorkii buu aflagaadayay, waxaa la tilmaamayaa inuu albaabkii ay soo jibiyeen isaga iyo tiimkiisii iyagoo caraysan. Wararkii ugu dambeeyay shabakadaha Marka, Kadina Ser iyo weliba Movie Star waxay isku raaceen odagu aad xalay toole nuu caraysnaa, heer booliskii ay soo faragiliyay xalay toole ha
booliskii nin markaa iqaamadii ka dhacday oo kale ayaa habeenkii xaalad oo odagii booliskii u soo faragiriyeen waxa la leeyahay waxa wada markii dambe waxa la leeyahay walaal uu soo baxay meesha muqaalka horta waa la duubay waliba hataa garsoorku waxay ku dareen baa leeyahay warbixin dheer oo markaa muujinaysa ninkan aadin uu calaystaa garsoorkiina u hanjabay qaarkoodna dil ugu hanjabay marka leego shaqaalihii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isla markaana waxa lagu qoray in fala wanaagsan isagu sameeyay Leonardo ayaa markii dambe u sheegay baa leeyahay qofkii muqaalka ka duubay halkaasi in uu isagu tirtiro oo uu masaxo hadii kale tan ku dhacdo waa la yaabi doonaa Nasir Al Khalifa markaa xaaladda waa waashaysay waa waashaysay way haa in albaabkii markaa qolka labiska ee garsoorka qaybti ku lahayn uu soo jibiyo isla markaana ugu galo la duubo xirirka kubadda cagta markaa waa loo gudbin doonaa Real Madrid baa leeyahay muqaalkaas waa duubtan waa haystaan laakiin xirirka kubadda cagta way daraaseyn doonaa wixii dhacay isaga iyo Leonardo maanta ayaa laga hadli doonaa mana saalnaan doonto haa hadii hoos loo daboolo iskaalkeeda laakiin waan arki doonaa hadaba Jimmy Carragher wuxuu yiri tartankan waxa uu isagu markaa uga duwan kuwa kale waa heerkan buu yiri aad buu malaayiin buuna u dhaxayaa buu yiri waa tartan cajiib ah kan ugu fiican buu isagu ku tilmaamayaa hadaba Wolfsburg ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta PSG iyagoo bartooda soo dhigay sawir markaa iyagoo hab isiinaya midna PSG midna iyadu tahay ha iska samir bay leedahay samir waa iska xaalad duunye ninkii ahaa Ancelotti isagoo faraxsan ayuu isagu yiri bilowgii hore waanu liidanay laakiin qaybti dambe shakhsiyadeena baa markaas soo baxday wuxuu yiri wiilasheenu cajiib bay ahaayeen kooxdan waxay leedahay nooc sixir ah oo ka duwan marka lagu habeenadan oo kale waa habeen aan la hilmaami doonin isla markaana muluug ay si weyn ugu dabaaldegaysa uu isagu sheegaya hadaba tababarahan wuxuu aamanay Luka Modric iyo waliba ninka kale Abu Karim Abu Ibrahim Karim Benzema waxa uu leeyahay shakilaan labadoodu cajiib bay ahaayeen waana cajiib u leeyahay waana ka yaabanaya kuwan anigu hadaba Pochettino ayaa xilka laga qaadi doonaa saacadaha soo dambe leeyahay oo wararku sidaa bay tilmaamayaan xitaa Owen waruuxu leeyahay war meesha isaga soo tag Rio Ferdinand wuxuu yiri laacibiinta kooxda kubadda cagta PSG ayaad eedaysaa moogii maxaad ka sheegaysaa buu yiri Pochettino wax aad u leeyahay malaha waliba xitaa waxa leeyahay ninkii markaasi ah Emery ayaanu aragnay comeback lagu sameeyay waa tababare markaasi PSG buu isagu ahaa waa baxay Tuchel baa yimid nadii kubadda cagta Manchester United baa inta qabsatay dhagaha ka garaacday marka leego waliba xitaa waa baxay waliba xaaladdu waa darkeysan Pochettino dhagaha laga garaacay 6 ilaa 3 iyo 6 iyo 3 macnaha mar walba waxa la yeeyay tababarayaashu way kala duwiin laakiin kooxdu waa same si kastaa aataba wuxuu yiri ninkii Steve McManam ama marka cadaadis ay la kulmaan maxay u wareeraan maxay u jaha wareeraan buu leeyahay mar uu isagu ka hadlayay Jimmy Carragherna waxa uu dhaliilay qaabka kooxda kubadda cagta PSG xidigeeda Daniel Alves waxa uu isagu tilmaamayaa inaysan waxba kaga gelin marka la eego nadii kubadda cagta Real Madrid wuxuu yiri laakiin ninka waa cajiib Allah muxuu cajiib yahay ayuu soo qoray bartiisa rasmiga ayuuna soo dhigay ninka Daniel Alves hadaba ninkii markaasi kortu ahaa wuxuu yiri Kariim oo weeriyahanka ugu fiican dunida ee nambarka 9aad ka ciyaara isaga iyo Lewandowski waliba xitaa Ballon d'Orku halka aan hol dhigba leeyahay Messi wareerku waa ba yaqaanaa macnaha wareerku waa yaqaanaa jaha wareerku haddaan ku sheegaya kasoo bilow 2017kii Atletico baa ka saartay isagoo madaxa haysto goonka ama markaa saas u haysta baa la arkay maskaxda waliba xitaa sanadkii ku xiga 2017kii Juventus baa reebtay 2018kii Roma baa reebtay waliba 2019kii waa la yaqaanaa ka hadaan sheego waa la wareerayo laakiin waan ku dariyaa hawe wareerkii Anfield yar gagixi ku darso nadii kubadda cagta ee markaas Barcelona iyo waliba 2022 kadib markii Bavaria 8 gool iyo 2 ay kaga adkaanayeen kuwaas maba naxariista Salzburg Ronaldo 2 gool 2 kulan laga dhaliyay 8 gool iyo 2 laakiin haddana Messi waan ka hadlaynaa Barca kama hadleyno 2022ka PSG baa reebtay 2022kana Al Muluk Madrid 7 sano ugu dambeeyay ayaan kala hadlay waxaan ku sheegayna waa ka waxa leeyahay Mbappe meeshan isaga soo tag 8 bishii Maarso 2017kii remontada baa lagu sameeyay waliba xitaa waxa la leeyahay 6 gool baa markaa Blaugrana amaale qadasi Catalonia sida duufaano kale bay u dulmareen oo habeenkii argagaxa dhacay xalay tolana waxay ahayd 9 bishii Maarso dhagaha baa laga garaacay iguna waa ka waxa la leeyahay Nasir Al Khalifa wuxuu dhisay koox PlayStation-ka lagu ciyaaro macnaha waxay ku wacayeen PlayStation-ka lagu ciyaaro mooyaane wax kale ay galaan malaha waxa la leeyahay Messi ayuu soo iibsaday macnaha qoriga ayuu soo gatay laakiin xabadii lagu riday waa Alba
xabadii Catalonia bay taalaayo albaha u soo qaaday si Messi ugu shaqeeyo baa leeyahay. Waxa leeyahay kuwan waxay isku dayeen tikitaka inay ciyaaraan, Niki Naka ayaa la baray baa leeyahay habeenka xalay too dhagaha laga garaacay kuwan. Marka wixii ku dhacay waa taageerayaasha xalay too la jaafi kulaha, waxaan taageeriyaa kulaha Mbappe iyo waliba marka PSG. Maxaa Messi iyo Neymar ma jiro? Waqti hore la saxiyay iyagana maxaa ka rabtaa? Wixii mucaarad ahaa qaybtii hore dhanba ciyaarta markii laba ay soo barbaraysa waa iska saxdeen. Horta Madrid ninkii waa laga yaabay, ninkii Benzema ha fiiri, Karius baa kubadda dakor golayaa uu ka dafay, marna wuxuu ka dafay golayihii kooxda kubadda cagta Bavaria ee kaydka ay kaydka ugu jiray ninkii Manuel Neuer. Ama Neuer waa maqnaa waqtigaas, xalay Tolandan Roma waa markaas isagu kubadda uu ka dafay. Waa laga yaabay ninkii isagu mucjiso buu sameynayaa markasta, saahirka kubadda cagta ninkii cajiibka ee Madrid aad baa loo ammaanayaa. Wuxuu leeyahay Geminisigo our DNA gana, waa DNA ga anaga aan leenahay ee muluku Madrid. Saas buu isagu ku sheegayaa, waliba xitaa uu kaga hadlayaa habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta ee Madrid. Intaa baanu ku joojinaynaa, wax badan baan ka hadli doonaa, holiciiba ku iman doona, ha iga degdegin daawade maanta ilaa caawa, wax badan baan ku ciyaari doonaa haddii weeba qadaro. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waan ku soo koobi doonaa. Thomas Tuchel wuxuu u digayaa ninkii Christensen ahaa, war wuxuu leeyahay qaladaad isku gelin in kooxda kubadda cagta Barcelona aada tiraahdo war joog Messi ira kale waa meesha ku wareeray, wariyaha iska joog buu leeyahay bixino, waa la hadlayaa markaasi. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United 25 milyan bay markaa miiska saari doontaa. Musa Dembele ayay soo qaadan doonaan markaan ay rabaan Cristiano Edison Cavani, booskooda iyaguna u galo. Weliba xitaa waxaa leeyahay nin milkiilaa isla markaano bilyoneer dhanka dahabka ayaa la tilmaamay, Anthony Bosaccio oo Ghana u dhashay ayaa qorsheynaya Chelsea inuu iibsado. Weliba xitaa wuxuu qorsheynayaa inuu wada keeno Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, labadaba inuu wada keeno ayuu doonayaayo. Weliba Chelsea iibsado Lukakuna waa iibinayaa xadiga ugu horreeya oo iibinaya ayuu ka dhigi doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa xidigo difaacya si ay isugu adkayso koobka UEFA Champions League markay iyagu yimaadaan. Haa, weliba xitaa meel dheer ay kaga gaaraan waan arki doonaa. Manchester United waxay qorsheynaysaa Robert Lewandowski, wiilka bay rabaan safkooda inay geeyaan, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in adigaasi Robert Lewandowski ay daneynayaan safkoodana iyagu ay doonaan. Robert Lewandowski bay rabaan. Demeter Permetov waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay Ralf Rangnick waa uu la hadlay, wuxuu leeyahay war Harry Kane ka qaad kabtanimada, kaydkana gili Janis Nansinin, kan waa habaaran yahay, waa inkaariya buu yiri, wax leena blasiye ma istaahilo. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waxa uu isagu la hadlay taageerayaasha si uu aamusnaa isagu duurka ugu jiray xalay tol waa soo noqday. Wuxuu leeyahay war waxaan idiin sheegayaa annagu waa muhiim buu yiri shaqa adag kadib. Wuxuu yiri aan u haynay sidii aan u caafimaadi lahayn, hadda waxaan bilaabaynaa si aan u caafimaadi lahayno, dhaawac baan kasoo laabtay buu leeyahay. Waqtiga ugu dhowaan markaas leeyahay arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay wiilashaydiiyo haye wixii dhacay xalay dhalaha laga noqdo meeshan aan ka bilowno, caawa kulamo xiisa badan baa jiri doona, Blaugrana ilaa iyo kuwa kale baa la ciyaari doonayo reer Khamiis. Halkaa bay u shidan tahay Barcelona waxay noo shidaysaa Brian ayaa awli Europe League daawan jiray, laakiin hadday kubaddii bay keeneen Xavi baa joogo, waa kala kacsiyiin, cajiib bay noqdeen. Marka waa kaa Chelsea iyo Norway City Premier League kulankan waa 10 qadar 30 daqiiqo. Nadiga Southampton iyo Newcastle isla waqtigaasi, Wolves iyo Watford isla waqtigaasi, Leeds iyo Aston Villa 10:45 daqiiqo. Imma reer Khamiis wareegooda 16 ayaa la ciyaarayaa, Leipzig iyo Spartak waa la kansalay. Nadiga kubadda cagta Sevilla iyo waliba West Ham iyaguna 8:45 daqiiqo. Walaal kulankan aad buu cajiib u yahay, waa la daawan doonaa. Atlanta iyo waliba Bayer Leverkusen iyaguna waa cajiib. Barcelona iyo Galatasaray Camp Nou ayaa lagu hormari doonaa. Barcelona koobkan ayaa ka maqan, iyagu waxa waa koobkan bay doonayaan, kan baa Champions League waa sanadkan ka ayaa heli kara koobkan, waa koobka labaad see way, isaga qasnada kooxda kuma jiro. Haddii ku guuleysto fursad weyn bay u noqon doontaa, weliba xitaa doorkeeda markaa waa soo ceshan doontaa baa leeyahay. Ugu yaraan koob baa qasnadaysa u soo geli doonaa. Haddaba 11 habeenimo nadiga kubadda cagta Blaugrana waan sugi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Rangers iyo Ravenna way ciyaari doonaan kudarsoo Braga iyo Monaco isla waqtigaasi. Koob kale waxaa sii jira kasi yaro Conference League laikas, kuwaas kuwa baogaaba joogjoogo Leicester iyo Braga joogtay isla markaana ka ciyaarta. Aad baad umahadsantiinsa aad ugu xarantiin barteenna Facebook waxaan ka codsanaynaa muuqaaladan ku baahnina sii sheer garaysaan. Intiina badan kuma xirna, linkiga cusuban kaga tegaynaa halka tago description-ka baan markaasi kaga tegaynaa ama commentiga korkiisa. Salaamu Allaahi calaykum reer muluug.
hambalyo had lag PSG iyo Liverpool la safnaa insha Allah waan idin ciyaari doonaa barnaamijyo xiiso badan oo uu holac u horeeyo salaamullaahi alaykum.